waxnar waxay ku jiraan kontrool aad zaa'id u ah oo gacan qof ku jirta weeyaan. qof aan raali laga ahayn meeshaasi ma gudbaayo maba noqonayo musharax sida hadda ila tahay anigu hadda kursi waa kasoo tegay baydhabo. habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garooba idaacaddeenna habeennimo inaad ka daawatan channelkiina youtube-ka sirta wararka iyo hay-adda kale ee wada shaqayntu naga dhexaysa caalamka news waana 25-ka bisha november sanadka 2020 waa khamiis jimcaya soo galaysa qodobada ugu waaweyn ee warkeenna caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka brofesor maxamed sheekh cismaan jawaari oo ka hadlay isbaarada loo dhigtay kursigiisa shaaciyana arrimo xasaasi ah kadib markii laga hor istaagay inuu u tartamo kursi xildhibaannimo ee baarlamaanka yay ahayd cidda bixisay in jawaari laga hor istaago kursigiisa lafta garani farmaajo la sheegay in jawaari u diidan in xildhibaan uu noqdo in jawaari arrintani ka hadliyay macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha midooda musharaxiinta oo durbo bilaabay abaabul ciidan iyo ciidamo xoog leh oo laga abaabulayo magaalada muqdisho abaabulka ciidamada dhaqaalaha ku baxaya iyo waxaa ka jira in mucaaradku ay dhisi doonaan dowlad cusub oo ku meel gaar ah macluumaadkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa xog la faafiyey magacyada iyo qabiilada dhallinyarada la geeyay dalkaasi eritreya oo durbo macluumaad cusub laga helay waa idiin soo gudbin doonaa saddex arrimood koogow agaasimaha ku meel gaarka hay-adda nisa ee maanta loo doortay xildhibaan ka mid a baarlamaanka federaalka saddex arrin ayaase idinkaga haya yaasiin firey iyo cidda ka caawisay kursigan iyo sababta kursigan oo u doontay aan wax badan aan kaga sharaxi doono waxaa kaloo saaxiibyaal idaacaddeenna qaybka al-shabaab ayaa guulo waaweyn ka sheegatay qaraxyadii geligelay maanta magaalada muqdisho ardaysa ayaa ku dhammaaday qaraxyadaasi al-shabaab iyo waxay ka yidhaahdeen iyo qofka isqarxiyey haddii ay soo bandhigeen magaca iyo qabiilkiisa waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadan iyo kuwo kale waaweyn ayaa qayb ka noqon doona idaacaddeenna caawa oo qaybka inta badan abaabulka mucaaradku ay wadaan qayb ka qaado ama qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkiina subscribe noo dhe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeenna habeennimo soo dhawaada saaxiibyaal intaanan eeginse mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqooda aan ku bilaabo brofesor maxamed sheekh cismaan jawaari ninkan jawaari waa la ciilciilay runtii baydhabo ayaase lagu go-doomiyey ugu dambaysa muqdisho ayuu soo gaaray waxaase loo diiday si cad inuu u tartamo kursigiisa xildhibaannimo aan ku bilaabo warbixintiina caawa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa markii ugu horreysay ka hadlay isbaaro siyaasadeed oo loo dhigtay kursigiisa isaga xildhibaannimo ee baarlamaanka jawaari oo magaalada baydhabo xarunta gobolka baay ama xarunta maamulkaasi koonfur galbeed ee u tegay sida uu kaga qayb qaatay tartanka doorashada ayaa sheegay in la hor istaagay musharaxnimadiisa meesha musharaxnimadiisa iyo in sidoo kale madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaha koonfur galbeedba ay diideen in xitaa u tartamo caqabadii culays ayaa naga hor yimid arrimiyaan baydhabo u tagnay aniga shaqsiyad ahaan waa lii diiday inaan u tartamo kursigayga mana aan wax xitaa dhaqanka soomaalida meel ku taala waxaa socdaa arrimo ku tagri fal caadi ah oo awoodeed ayuu yidhi guddoomiyii hore baarlamaanka brofesor jawaari sidoo kale waxa uu sheegay in si bareera loogu sameeyey gawood fal ku tagri fal awoodeed iyo in sidoo kale xitaa xabsi guri laga dhigay intuu baydhabo ku sugnaa asagoo sheegay in heshiiskii madaxda golaha wadatashiga qaranka dhammaanba lagu tunta maadaama u dhigay in muwaadinka soomaaliyeed uu tartami karo kursigiisa si madax bannaan brofesorka ayaa ugu dambeyn waxuu sheegay in ay wadahadallo u socdaan beeshiisa iyo weliba madaxweynaha koonfur galbeed haddii wadahadalladaas ay soo baxaan natiijooyinka ayaan ku ogaan karnaa wax walba ayuu yidhi haddaba aan intan ka badan waxaan masii wadi karna warbixintiisa waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkii jaraa'id ee baydhabo uu ku qabtay oo uu ku sharaxaya sababta kursigiisa loogu diiday cidda hor istaagtay iyo weliba waxaa hadda u qorshaysan waa kan brofesor jawaari oo arrintani ka hadlayay الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فماد إلهي أيامها وحن كسرنا بيده وحن نجوم لدور شوين كي العيماء ودد بنا كسر بقول إيه سدح أيام وترتمين ترتم كي إنك قيب قلنا أيام أيام نميت أسيا شيحوها عقبضة إيه علاسير أيام نقهر يمادين
markii aan guud ahaan uga hadlana waxaa yidhaahdaa arrimaha meeshaan ka socdo ee baydhabo anigu shaksiyan qiyaasta aan qiyaasi waxay tahay meeshaan ma fidsana gogol nin gob ah oo wax ka soo doontay oday meeshaan ma taalo waxaa socda magaciisii arrimo oo takrifal caadi ah oo aan wax daafurna yacni qawaaniinta noo degsan oo dastuurka soco u dhigaya waxaa weeye in la qabto doorasho hufan xor iyo xalaal ah in la qabto ayaa boqorneed taasa laga soo mingooriyey oo shuruucda loo ansixiyey shuruucda loo ansixiyey doorashada dadbana kaasa laga soo mingooriyey in la qabto doorasho xalaal ah hufan loo baahnaa hadda wax meeshaan hufan iyo xalaal ah iskaba dhaafay waxaweye si oo si marata oo daaha furan waxaa loo sameynayaa gabowd falo caadi ah oo lagu talax tagaya xuquuqda oo yani muwaadinka xaqiisa siyaasiga ah oo in la doorto inuu wax doorto waa laga horyimid xaqiisa siyaasiga ah inuu wax doorto waa laga horyimid wax meeshaan nidaam dowladeed la yidhaahdo oo yaalla ama xaq oo wax lagu qiimanaya uma jeedo raxmad allaha siiyo soomaaliya allaha u raxmado dhammaan soomaaliya xadii sidaan lagu socdo waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intiyareedan soo kasbanay inay faraxad ka baxdo ayaa suurtagal ah saa daraaddeed waxaan allah subxaana watacaala ka rajaynayaa in towfiiq uu na waafajiyo inta harsanna martaa ilaahay uuna na waafajiyo laakiin meesha tan uma jeedo sidii lagu talagalay warqadaha ku qoran oo la rabo in loo fuliyo doorashooyinka uma jeedo wax dhan waxay ku jiraan kontrool aada zaa-id u ah oo gacan qof ku jirta weeyaan qof aan raalli laga ahaynna meeshaasi ma gudbaayo maba noqonayo musharax sida hadda ila tahay anigu had kursiga waa kasoo tegay baydhabo haddaan ka duulaya haddii aa la yidhaahdo mar dhow waxaa wadahadal u socda kursiga aniga iska madhigay anigu waxaan ahay musharax oo kursigaas 103 u tartamayaan ahaa waxaa hadda wadahadal u socda oo wixii kasoo baxa aan sugaynaa go-aankooda madaxda madaxtooyada ee gobolka koonfur galbeed iyo odayaashii iska lahaa beesha odayaasheeda oo iska lahaa kursiga 103 inay ka xaajoodaan go-aanaka gaaraan ayaan ka sugeyna wixii kasoo baxa ayaan sugeynaa haddii aa la yidhahdo laakiin aniga ilaa hadda rasmi ahaan waxaan ahay musharax rasmi ah oo kursigaas 103 u sharaxan sugayana in la qabto doorasho xadee xalaal ah xor ah oo daahfuran in la qabto ayaan diyaar u ahay ilaa taas laga gaarayana sidaasaa usoo taagnahay xaqaasi waxaa kursigaasi bixin kara ama diidi kara waa beesha iska leh sida uu shuruud ay ku qoran tahay gacantoodii gacan ilaahayna kama badna ayagaana ka warsugaya ahla wasahla wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu rofesor jawaar ayuu ahaa laakiin sida aan ogaanay sajanaalka nasirta wareega go-aanka guddoomiyii hore baarlamaanka looga hor istaagay musharaxnimada ayaa ka timid madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaanay maxamed cabdulaahi farmaajo oo la sheegay in farmaajo uu amray in jawaari laga hor istaago musharaxnimada baarlamaanka guddoomiyaha guddiga doorashada koonfur galbeed ayaa sheegay in kursiga 103 uu ku fadhiyay jawaari hadda loo diwaan geliyey maxamed cali oo wasiirka howlaha guddiga koonfur galbeed iyo qof malxiis u naqanaya odayaasha beesha uu kasoo jeeday jawaari ayaa si buuxda u taageersan guddoomiyii hore hase yeeshee rabitaankooda waa la hor istaagay lafta garense ayaa hadda ka amar qaadanaya bila soomaaliya ah iyo odayaasha ayaa lafta garan odayaasha ka hor istaagay laakiin kul ayaa u soconaya lafta garan ee odayaasha lamana oga waxa kasoo bixi doona waxaase la sheegay in madaxweyne farmaajo uu amray in la hor istaago professor jawaari uusan kusoo bixin kursigiisa wixii soo kordha waan eegi doonaa saaxiibyaal ee qodobada kale idaacaddeenna ka haray caawa idaan u gudubno xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in durba ay bilaabeen abaabul ciidamo oo xoog leh maanta warkeena galabnimo waxaad ku daawatay shirkii jaraa-idda xubnaha midooda musharaxiintu ay qabteen oo ay kaga hadlayeen qaadacada doorashada iyo sida wax u socdaan ila kulan oo xubnaha midooda musharaxiinta ayaa jenaalkeena sirta wararka xog la wadaagay waxayna inoo sheegay in la wado dhismaha ciidamo xoog leh oo la rabo in la dhiso kadibna waxaa la sheegay inay rabaan in lagu dhawaaqo golo ku meel gaara hase yeeshee golaha ku meel gaarka waxaa ka horreeya in marka hore la qaadaco doorashada soomaaliya kadibna dhismaha ciidamada la xoojiyo lala dhiso dowlad ku meel gaara dowladdaasna ay ka shaqayn doonto dhismaha maamulka cusub waa dowladda cusub ee federaalka sidan xogta ku helnay xogtu waxay intaa ku dareysaa in marka hore shirka sabtida dhici doonaa sabtida axadda ilaa iyo isniinta ay la kulmi doonaan ururada bulshada rayidka haweenka dhalinyarada iyo beesha caalamka shirarkaas ayaa la sheegay in talaadada lasoo gabagabayn doono kadibna arbacada lagu dhawaaqi doono go-aanka kama dambaysa
go'aan kaas ayaa waxa la sheegay inuu noqon doono laba arin mid kood waa mid koowaad in marka hore lagu dhawaaqo in gudahan bay qaadaceen doorashada Soomaaliya iyo hanaankii u socoto laba iyo inay ka fikiriyeen sidii loo badbaadin lahaa dalka waana labada go'aan ay u badan tahay in maalinta Arbacada ama Khamiista ay ku dhawaaqi doonaan markay soo gabagabeeyaan shirarka ay la qaadan doonaan dhinacyada kala duwan ee bulshada intaa kadib dhinac kale waxaa la sheegay saraakiil uu ku jiro Jeneraal Sadaq John gudoomiyihii degmada Daynile Jacfar iyo waliba sidoo kale saraakiil kale oo ciidamada badbaada qaran ah xaadoo leh iyo xubno kaloo militariga ka mid ayaa la sheegay inay xaggooda loo diray abaabul oo ciidamo ah wararku waxay intaa ku darayaan in abaabul militari xoog leh laga bilaabay degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada waxaana la sheegay in ciidamada la rabo inay la soo geliyo magaalada oo ay la wareegaan goobaha mucaaradka ay joogaan si ay u xaqiijiyaan amniga maadaama la rabo in dowlad gaar ay dhisaan iyo doorasho ay qabsadaan xubnaha mucaaradka mucaaradka ayaa la sheegay in ayagoo markii horeba ka walwalsanaa in doorashada ay marti ku ahayeen ayaa haddana la sheegay ilaa hadda sida wax u dhacayaan ay tahay wuxuu rabo farmaajo taasoo la sheegay inay ka gadoodeen mucaaradku oo ay rabaan inay qaadaan tallaabooyin militari lama hubo se tallaabooyinkani wax laga dhaxli karaa waxaase la soo sheegayaa in tallaabooyinkan ay keeni karto qalqal kale oo xoog leh mucaaradka ayaa aaminsansan natiijada ay ka dhaxleen markii ciidamada badbaado qaran Muqdisho soo galeen ay rajeynayaan tan mid la mid ah inay ka dhaxlaan waa idin soo gudbin doonaa wixii soo kordha dhinaca kale aan u gudbay isla wararka doorashada intaan ka bixin arrimaha ciidamada ayaan goor dhow eegi doonaa saddex arrimood ka ogow Yaasiin Faray agaasimaha ku meelgaarka hay-adda NISA oo maanta naqday xildhibaanada baarlamaanka Yaasiin Cabdullaahi Faray ayaa maanta loo doortay kursi xildhibaannimo tirsigiisuna yahay hoob 67 kaasoo murun badan ka tagna habkii loo maareeyay doorashadiisa Yaasiin Faray ayaa hadda ku simaha taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA wuxuu noqonayaa sarkaalkii ugu horeeyay ee ciidan ee jagal sare ka qabta asagoo xildhibaan naqdaan waa nin dhalinyaro ah Yaasiin Faray waxaana la sheegaa inuu ku jiro da'da 30-aadka weli NISA waxa uu ku biiray xilligii uu joogay Jeneraal Tuur yare oo hoggaamiye ka ahaa bishii Abriil sanadkii 2020 ayaa Yaasiin loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir waxaana markii dambe loo dalacsiiyay taliyaha ku-xigeenka NISA ee ciidamada Soomaaliya haddaba saddex arrimood oo ku saabsan Yaasiin Faray ayaa halkan kugu soo koobi doonaa kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Faray ayaa hadda loo doortay xildhibaan wuxuu ka mid ah raggii loo haysto loona lagu eedeenayo dilka Ikraam Taliil Faarax waa sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA oo gabadhan la leeyahay 26-kii Julaay siyaasiin iyo xubno ka tirsan qoyska Ikraam ayaa sheegaya in ay ka shakisan yihiin Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Faray iyo rag kale inay ku lug leeyihiin dilka Ikraam Taliil usbuucii la soo dhaafay sida uu sheegay saddexood ogaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Jeneraal Cabdullaahi Buule Kami waxay guddiga baaris soo sheegay wax cadeymo ay ku waayeen saraakiil sarsare oo ku lugta lahaa kiiska Ikraam waxaana qayb ka ahaa Yaasiin Faray waxaa sidoo kale la sheegay in qoyska Ikraam Taliil ay dacwad culus u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida bishii September ee sanadkan waxaana lagu sheegay in dacwada laga gudbiyay Yaasiin Faray Cabdullaahi Kulane iyo Cabdiqani Diiriye waana afarta sarkaal ee lagu tuumaya kiiska Ikraam Taliil Faarax markii ugu horeysay waxaa la waayay 26-kii bishii June ee sanadkan muddo kadib soo qoraal ay soo saartay hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka waxay ku sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay afduubteen gabadhan balse Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyay warkan haddii geeri ama nolol lagu helo Ikraam waxa ay noqon leedahay kiis kale oo fudaada laakiin intaba laguma hayn labo Yaasiin Faray iyo waliba magacaabista NISA madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Yaasiin Faray u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay-adda NISA xilligaas uu taagnaa khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble waxaana ka hor magacaabisiisa ra-iisul wasaaruhu Bashir Goobe uu magacaabay hay-adda NISA markaas Roble shaqadu ku joojiyay Fahad Yaasiin agaasimihii nabadsugidda laakiin markii dambe loo magacaabay la taliyaha dhanka amniga ee Farmaajo tallaabooyinkaasi ayaa si cakirsa xaaladda hay-adda NISA iyo sababta Farmaajo ugu dhagaadeegay Yaasiin Faray iyo doorashadiisa qodobka ugu dambeeya saddexaad maanta Yaasiin Faray waxaa loo doortay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in kursigani loogu magacaabo kursigan uu magacaabayay Nabadan Cali Xasan Cali Jesto oo BBC da waxa uu sheegay in odayga rasmiga ah ee kursigan la tuuray oday kale oo been ah la abaabulay
دود كذا لا تكور سكان أيه الله شجع إنه أدو حوجنا نينك لا ترتم لا ياسين فري تور يرى أيه الله شجع إلّا ديره مقالة مقدسه إنه كبحب نبضون جس يا كدود يا إن حتى أرجد الله حلي أيهاين عسكر أو هالكاس اللجيء صدق هذا قرب ياسين فري أيه هالكاس كوس وكوبي دونا ولكن كلاين وجود ابن حج لفافيه مقاعدة يقبل هذا طليرة اللجيء إريتريا يا هاد معلومات بدأ كسب بحين وكل بعد ست طبعات طليرة يا الله هلا مقاعدة يبيلها كسب كيدا كواص طليرة لقرا ذلك إريتريا إنك صدورة الصومالية عيدرتي ودن كاس إريتريا عيد ما الصومالية أكتوبر لو خذ ودن كان وحصاب بحية طليرة ذلك كاس اللجيء صورة يجهر يلا جهلا وزارة قاشانة الصومالية يا ولك على عرنتن soo kararte xilli lagu soo waramayo in soo warar la soo bandhigay dhalinyarada saxaarad ay ku jiraan Xasan Cali Cabdi Gargar qabiilkiisa waxa lagu sheegay Saad Habar Gidir dhalinyarada ayaa dhamaantood buuxay ka koobay yihiin sanad xogta ku helay waa 6 iyo waliba 3 waxayna intoodu badan ka soo jeedan baasha Habar Gidir oo ay dhalinyaradu intoodu badan ka soo jeedan 800 baasha Habar Gidir waxa soo labeysa in yar oo baasha abgal ka tirsan waxa kala loo sheegay in qaar koodna ay ka soo jeedaan beelaha yararka laakiin aan badneen waxa la sheegay in 500 dhalinyarada ay baasha Habar Gidir ay ka soo jeedaan ugu dambeyna al shabaab ayaa gool ka sheegtay qaraxyada Gilgili caasimada kooxda al shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxyada xoogara isaake ka dhacay wadada Abdi Qasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir kaas oo arday badan ay ku dhinteen al shabaab ayaa sheegtay weerarkan qarxan oo fileen nin nafti hura oo ka tirsan dagaalyahanadooda xarakada ah gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa lagu bartilmaameedsaday kolay gaadiid oo galbinaysa saraakiil cadaara qoraal lagu baahiyay warbaahinta kooxda waxa la sheegay in qarax waaleelay mid ka mid ah gaadiidka galbinaysa saraakiisha cadaanka oo maray inta u dhaxaysa madaxtooyada hore Cabdi Qasim ee dugsiga sare ee Banaadir waxa ay sheegay in qaraxaas uu ku dhintay qaar ka mid ah bartilmaameedkooda ay sheegeen in ku jiraan askar afrikaana waa askar afrikaana iyo Soomaali isugu jiraan sidaha uu sheegay marka laga yimaadayse sheegashada al-shabaab qoraalka ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya waxa lagu sheegay in gaarigu waa nooc saarif ah laga soo bixiyay walxaha qarxa kana yimid dhanka Tarabuunka booliska yaa xaqiijiyay geerida 17 qof oo arday ku jiraan sidoo kale qoraal ka soo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in kolonyada gaadiidka ee qaramada midoobay shaqaalahooda ay saarayeen inaysan gaarin wax dhibaato ah habeen waxaan wanaagsan urbixinadan ayaan ku soo koobi doonaa qodobadan ayaa ugu waaweyn qodobadan ay wixii soo kordhaa idaacaddeenna subaxnimo ee biri ayaa naga xasuusinaya nabadgelyo.